marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalkeen Suwayf oo ah madaxa ATMIS iyo walaasheen Aysa oo ah madaxa UNSOS oo runtii intii aan isla shaqaynaynay noo muujiyey in ay waxa ay ku magacaaban yihiin iyo taytalada ay ku magacaaban yihiin dadaalka badan oo ay ka muuqato inay dhulkan iyo dadkan iyo sidii uu dhibka uga bixi lahaa inay ka shaqeeyaan niyadoodu ay ka sarreyso runtii dad shaqa halkan ka shaqeeya. Marka mahadcelintaasaan rabay marka koowaad inaan siiyo. Marka labaad iyo dabcan iyo tiimamka ay hogaamiyaan. Marka labaad dabcan waxaan iyana mahadgaara hawshan sallegu ah wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha iyo talisyadooda booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weliba taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed si gaar ah uu shaqada inteeda badan farsamada ka shaqeeya inta badan la wareegida awoodda dalkana iyaga looga tashanayo runtiina sidii la rabay iyo si ka badanba ugu diyaar garoobay. Mahadcelintaas kadib maanta waa runtii hawl waqti dheer Soomaalidu naga sugaysay, caalamka naga sugayay oo ah hubinta xaaladda kala guurka ah in ay tahay xaalad dhab ah oo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay committed ku yihiin oo ay haddii ay yimaadaan waxyaabo yaryara ama waqtiyo dib u dhac yar ah aysan ahayn inay shaki gelayso in xaaladda kala guurka ah uu shaki ku jiro. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka caddeyno xaaladda kala guurka waa xaalad dhab ah ay dowladda Soomaaliyeed ka go'an oo beesha caalamka ka go'an in aan awoodeenii ama amniga dalka dowladda Soomaaliya si dhammaystiran ay ula wareegto xilligii lagu heshiiyey oo ahayd December 2024. Detailska oo maaragtay phase 2-ga dhammaystirkiisa waxaa ka hadlay Suwayf iyo Aysa bisha 31-keeda, bishaan bilaabanaysa berito 31-keeda ayay hawshaasi ku gabagaboobaysaa oo 8 of B oo dhinayd. Laba horeyaa maaragtay loola wareegay, 8 dhimanna hadda ayaa qorshaheeda la dhammaystiray. Maalmihii lala wareegi lahaana ay caddahay howlo farsamo iyo shaqadeediina ay maaragtay maanta bilaabanayso. Marka mar labaad waxaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo arrinta kala guurka arrin shaki geli karta maaha, arrin dhaba waaye oo Soomaaliya ay gobonimadeedii iyo mas-uuliyaddii iyadu qarankan ay iyadu lahayd inay qaadato beesha caalamka gaar ahaan AMISOM iyo ATMIS oo in badan hawshaas nala sugaya inaan la wareegno iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Beesha caalamka oo ka shisheysa oo UNSOS iyo inta kale oo nagarab siisana iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Waa mahadsantihiin.